مش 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 عكر يقولوا لك سام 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 waxa maanta isugu soo baxay dad badan oo degan xaafadan kuwaasi oo ka cabanaya sida ay sheegeen dhulbab lagu hayo oo ay ku hayaan maamulka degmada Shangaani iyo taliska degmadani dadka ayaa waxa ay sheegeen in loo qabto saddex maalin isla markaana warqado sharci darro ah loo keenay kuwaas oo ay wataan dad iyagu garacsata ah oo doonaya in halkan ay u isticmaalaan baakinada gaariga la dhigto kuwaas oo guryo kula qaybtay iga dambeysa waxana ay sheegeen in waqtiga loo qabtay iyo sidoo kale xilligan baahiyaha ka jira xaafadan aanu ahayn kuwa isku dhigma iyaga oo dalbaday madaxweynaha qarankana ka dalbaday in uu soo fargeliyo arintan maadaama rag ganacsata ay ka dambeeyaan barakacinta lagu hayo dadka ku dhaqan halkan oo ah xaafada Juba ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ما أنت حابنا نبحنا كعذون القلي دولة أم بحنا ماشان دة شعبة أم بحنا ما تأكلنا دة شق سكر منا كنول دة بدن عريامينا كنول دة فرما كصاد أنتي دة فرما كصاد دعامي أنا جا أوجد تحت وده جا فرما كصاد دعامي فهمت وح ما أنت أكو جورنا ما هي سنو ما لا أكو جورنا ما نقانو أول أنا جا سلع ماشى أكو جوني هذا ما حن روا شخصي شلا قدومي هاي تليك حيان كس شنجاني أنا إما ده gudoomiyaha irido soo istaagtay idoo dhaasi muddo saddex bir ayaa wadataa ku guud muddo shariica saddex bir laguma guur karo guryaha aad degantaa xataa saddex bir lagu guur karin dadki bana u banaanbaxay oo soo dhaweynaya dadkan xashiiqo horta midaa kaaltana mudan madaxweyne dadkaadaa mas-uulka ah shalay dadkii aa u dhaaratay waa dadkan maxay ahaato midii aad aamaan walba in lagu qalana ma ahan dadkan aa u jeedid nimankooda qaarkood furmaho jira nin furmaha cadowga maanta kaaga ilaalinayo military police ba kulli waxaa degnayn male macaan masuuda degan qofaa degnayn male laba boqol oo dollar qaato labada boqol ma dukaamada deemankooda ku dhiibaa mise waa ku barakacaa ma ku barakici karo matooyinkan xilligii madaxweyne farmaajo ma jirin maya waxaas ma arag anaga xilligii farmaajo la kaxa shiiq hadda waxaan ka rabnaa ma ogo inuu ogaado oo naga dhiciyo afar laata sac gudood ha noogu soo jawaabo ma soo cakari gurigu kiri دولة بالكوارن ما أنت إنا جوري كأجور ناس حلل اللي ربي إنا جوري كودس أنا جوري ما كري سكري جوري ما كري سكري ده تحق الله عك هسه مساكين توك كلمة إنا جوري كري استوى أنا جوري ما كري سكري ألعب تبنا كده قاعدين لا يروح حتى وعنك جورا مال أنا قاصلو سياسيين وسيدا ما قاعد أنت هذا أنا ما قال كرنا يم بنت هذا كله يا مال ده كان يبارك عنا لك عيلين دول كانوا لو بنيلين وحنا كم ده nin cagay lagu sheegay oo lacag soo qaato dadka inuu barakacay oo maada meeshan een dulkan dul dowlad miyahay hoos dul dowla way asal lacag ku soo qaata dadna lacag u sii leeyahay dad u leeyahay bax u leeyahay dowladda waxa la rabaa dadkaas in dadka qabataa la rabaa barakacay dadka masakiinta meeshana baakin la rabaa dadka dabaqeedan dhisay dad lamida baakin u rabo ee dad nool meel ay degan yihiin in baakin loo raadiyo sawir waa caadi wax qalada way dowladda madaxweyne xashiiq inuu dadkan dadka qabtaa la rabaa asa masuuliyadooda qaada dadkan dadka waxay ka cabanayaan intaas way teeda kale islaanta gudoomiye waxeedka iyadoo dhul dowlad degan maalin walba ay dhahay dadka dhulka dowladda ka kaca qalad way waxaas u ciidanka aqbalaynaana male waxaa idin qorshaysan maadaama saddex maalin oo kale laydin qabto annaga ka yeeli mayna baakin in laga yeed dhulka aan ka dhigo cidaa ka yeelima dowladda u soo baato u banaynayna annaga ha laakiin baakin in laga dhigo hal qof aan ka yeelina ma jirto saddex maalin oo qura haysatiin haddii saddexaas maalin dhamaato oo ciidan meesha annaga banaanbaxa oo la sii wadaa هل قف أكيل إن ملأ دمان تنسى بناك لو تجنانا؟ لا معاه وعي ما شاء الله تجنينا وعند تجنينا مدة الله بقية تبن سنة وانا ولا ما هذا ما في أنت وحنا ما شاء الله كجورة
رسول سهر من نوع إيمانه مدحوين من نوع إيمانه دوق مقالة مقدسة من نوع إيمانه ولا أنا قرني إنه شارك الدولة دقشنا نوع إيمانه ما في أنت ما أنا نقولنا ما نقانو أنا كأيضا إيه ويرشني على فرن تجرا ما شاء الله تبارك الله وأسرة وعمنا ما شاء الله ما في أنت ما أنا نقولنا ما نقانو تدبس أعمال مدار الجوعة ها واحد جرا وما بلد ولا جيجي بي ما فهمتي انا عيد قرقر ولا هندد سدع بريام دشر على سوق قبطي ما نقولنا ما نقانو ما فهم دد وحنا مساكين وبادي يا دور كان كاي ماضي ما انا عدي اون غورنا بريغا ما انا اون غورو او الهي ابورتو ما جرتو يا دولته الصوماليه شرفت لو حنا كعسنينا اني نسو فرغريان اي نسو دمودان ان حريس لو نو سو ايغان عبد الرحمن كلمي ورباهنت ار تي ان مغالده مقدشو ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees